balse markan waxaan aadeynaa galmudug ee maamulka galmudug ayaa war ka soo saaray wadahadaladii dhex maray madaxda galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo isagu dhawaantan socdaal ku tagay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Qadar Macalin Axmed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray. Maamulka galmudug ayaa war ka soo saaray kulamadii dhex maray madaxda u sarreysa galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay. Agaasimaha warfaafinta ee xiriirka dadweynaha Cabdiweli Jaamac Barre ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkan ka soo baxay xaafiska madaxweynaha galmudug. Bismillaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinla wadaagayaa war-saxaafadeed ee ku saabsan wadahadalladii dhowaan dhex maray madaxda sare ee galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Dowlad goboleedka galmudug waxay marka hore ay si diiran u bogaadinaysaa booqashadii rasmiga ahayd ee wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya injineer Maxamed Cabdi Sabriye uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug 26 Maarso 2019. Wasiirku intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb wuxuu la kulmay madaxda sare ee galmudug sida madaxweynaha, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, madaxa xukuumadda iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug. Kulanku wuxuu ahaa gogol xaar ku saabsan xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug waxay muujisay in wadahadallada la isugu imaan karo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgeliso dastuurka galmudug isla markaana ay gacmaha kala laabato faragelinta qaawan oo ay ku hayso jiritaanka hay'adaha dastuuriga ah ee galmudug sida mudaxileedka madaxweynaha iyo sidoo kale golaha baarlamaanka. Sidoo kalena dowladda goboleedka galmudug waxay dalbatay in furitaanka wadahadallada ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraadda ka qaado kaalmadii miisaaniyadeed ee galmudug ay ku lahayd qoondada miisaaniyadda qaranka iyo mashaariicda horumarineed ee hakadka ku jira muddo ku dhow sanad si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed amaba shacabka galmudug oo la daala dhacaya duruuf adag sida colaado iyo abaaro soo noqnoqday. Wasiirku waxa uu dhageystay dhammaan tabashooyinka iyo soo jeedinta madaxda kala duwan ee galmudug, waxaana uu dib ugu noqday caasimadda Muqdisho si uu ula soo tashado madaxda ka sarreysa. Waxaase nasiib darro ah iyadoo wadahadalladu ay bilow yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qaybgalaya munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka qaranka uu soo hadal qaaday in doorashada galmudug ay qabsoomeyso July 2019 iyo in munaasabadaasi lagu casuumay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka galmudug Cali Kacalaasir, taasi oo dhaawacaysa midnimada galmudug iyo dadaalada socda. Waad mahadsantihiin. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya iyadoo 24 saac ee lasoo dhaafay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kulamo kula lahaa maamulka galmudug madaxda ugu sarreysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, RTN TV Dhuusamareeb.